السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمانا صحابتي إذا قالقة أصحابتي نقالقة ستين في عنتهين من نبات خبتين إلهي إذن كيسو وإذي رجينا ملك استعدونك في جوتان إيسو دواذي هنو سو دواذي خير إيه فرحة لسو دواذا إسكو سو نقط كلو نفسن وإذي رجلين كلا ماشان وميل دي رجلين هايه دانك كلاو حفر يدل لي راد راد دبي برير دال وقبدها على شقيه إن شاء الله نفقوين كن لي ديارين عاي أي كم تاني نفقد هرتين طالا لينك إذا صور دعدونا فيديو يذا مركان كو حرايب يوتيوب كا سو دبادا هاي فافاهين تا إذا سينا يا إن شاء الله ولا لا تدي قود يو حرنو أذين كان إثلا تعالى إسكو رورونا ذا قفل بوحونا نعصيق قبسانين هاد عيدو قبانا يسمى لها الدنيا ذو حاك بوحا دير وحاك بوحا نفقه ودعي سكرتا نختار وأوتي كرتا إن شاء الله وإسو في ريكرتا ورتب المحاكا عقل دم هذا يشي أنا جوحنا لقى برتواكو أنا ونفقه أوكي دريوغا ودريوغا وطلق لي إن ساسوك الهالقادو هذا قو كركرسة الشاحة سايدي شاق بالشاحة أليس الليتر أما نص ليتر معلم والبعب ودير دبيعي ولو وطلق لي إني رحم كنظيف السو سيدوك التبروك عادو ذا سيسو هي بلاشا بحرم سلوغو أردا لكن وإن دير لوغو أردو وحي دولك إلهي كسو بحاد إيف الله تعالى ضد بذنا إلهي وحسي ما شاء الله تبارك الله وحين نكوه لندال كوذا إني وحو أغلاذين إني برشو أغلاذين إني كيتسذين إني إلهي بريين إني برتين يد بذيذنا إن أي بلابان عنستي ذا كبعدنا وقت لصير نفطة ما هلا بكو شاحو دبيعي يعني عبيه آوهي دلاذي مي بلابطو تايم سي إن شاء الله واس بلابي دونتا وقتي غنا أيهو بنوكوهي ليو غير الله يسي سود واذو ويلكم een waxyaabaha ayna dadka ku bari karin sida dhaqtarku kale uu ku bari karin waxaana kamid ah marka dhaqtarka hooshiisa waa baaris iyo baarimis laakiin baanisti waa tan malab wanaagsan dhir wanaagsan oo shaah ka dhigato noocaana samaysan kartaa noocyo kale ku darsan kartaa adey ku jirtaa dhiryooga qaarkood meel fogey ka imaadeen meesha ku nooshaa kama imaadaan taas waa idiin dhahaa dhiryooga qaarkood aalada laga gada karaa dukaamadeena caadiga ma yaalaan marka waxtarkooda baratid iyo meesha hormoonkaada kasoo galaan iyo nafaqada ay xambaarsan yihiin waa u xilanaa sama waa loo xilanaa marka ilaahay ha keeno waxaad rabto oo qeyra allah keeno dhammaanteen ba duco la iska mareebe أمي يا رب لكن مرارك قاركود مرك قبلها للي أو حانت هذا مكوري كرتو عادة سيد بيعي مكسون نقو كرتو فاملي بلانين لغو وقصبا لغو سينا وحي وحل أوجي دافتان وكلا أذيغنا اسكو ما أعلان ردين مرك دافتان حلقاتو غير الله إذي سيو هوش اللي مسوكو بكرو فيتمينا للربا صعودا للربا عنافي عنا للربا فرحد دعو دذال دلقات بارس جوكتأه ugu yaraan saddex bilood mar ama lix bilood mar adoo sanadkii laba mar haddii xataa marka la haleeli karin sanadkii laba mar marka ina is-casuuntida laga rabaa soo maxaa sameeyne marka is-casuumisti waxa kamid ah weelka wax ku sameysanaysi koobka shaaha ku cabaysi tarmuuska ku sameysanaysi weelka nafaqada ku shubanaysi haddii bac kuugu timid waa inaad ka rogtaa oo weel diyaarsan ku shubataa haddii kuugu timid weel asturan weelkeedaad la dhiganaysaa dhib ma leh qiyaasti aa laga rabaa oo inaad saas oo kale u qiyaasato aa laga rabaa dhirta magaceeda inaad barato sida xagga kalsoonida insha allah ee okay u noqoto waxaan haddaadan garanaynin waaba ka shaki kartaa soo ma laakiin aqoon markaa u lahaato ka sii fiican taas waa idiin dhahaa luuqada kale ma taqaaniin af soomaali ka baxsan deen wixii markaad aniga iga barato sii raadi soo noqo ciwaankiisa meel ku yaalo kayde ku gado exactly kii aan ku tilmaamay aan ku soo diray ciwaankiisa ku gado marka gudaha dabiibka dadka ku jiro ee caadada hagaajinaya insha allah ugxaanta korinayo nafaqooyinkan insha allah way idiin soo galaan videoga markaan diyaariyo aan ka bacdi u fariisana nafaqooyinka marka nafaqooyinka ku soo gala malabyo fara badan dabiibka ku jiro dhirti waatana adigana waxaa laga rabaa insha allah inaad isku aqoolato soo fadlan meeshaan dhiirigelinteeda ka qaado dabiibii dadaal qofkii ku cusub oo daneynaya ballan u sameyso walaashii ku jirtana insha allah adeegu ku soo gala qaado haddaad xilliga haddii ila joogo aad qaadatana dawaaba qaadato uu ku soo dhacay haddii kale kaydkaadu kamid yahay
فيديوغا كيد كيسا فيديوغا كيد كيسا قادة هايه عافيمات كو عناكو عابكو عاشا مركا اوغحان كوب انكو راد جوكتد اذيق الرادين ام اذيق اللي حيستو حالماها لغماها سدحماها ديرتا نوعانو كلا اي لوغو تلقل اني جيركاغا نفقيس اي نورشمنت سيسا من نفقسيسو اي شاح مذوبها كافين كلا ميال ميسلا مران اوكي مركا هالكاغا قادو ان شاء الله كان هالكيسا قادو حدار ربتين وانا ايدي شاقي صفران واكو درسان كرتين فلفل واكو درسان كرتين سينجبيل واكو درسان كرتين ان وحيابها كلود جعشة هاي او ديرها لغو درسادو واكو داري كرتان ان لكي درتان ومهيم انا ميال ديغاتين معنى انت الهي المقصيينا او بوصة تفسكو اغاتين ديريوغ اد كرمينيسي رحمك انو مركة لعادو دو ام استيميليشن اكو سمينيسي انو دالا دالا كان انو اقحان كوري انو عادة كانو فلان كالليها حتى هدا ددنكو ذكيشد عرفتو ذكيشد جيرك الرلاكس كو نقضو واي ايو وحي سورت قليان الهي هكو سورت قليان انه عادوتو وحيك اللي كو سورت قلينا يان انو رحمك اسكد دياري بلول بالنظيفين مرك المبا ماشا دي سوغلين نفقد لقادنا ماشا واك بحذي واسبها نصامة مرك قير الله يسي انت بضم وقتين قده هدبيبك وحن سوق ليان اذيق يصعدو على هذا أذيك جو صعدين سوق ليه فاهنتي موتو قرال كان كسيه أذيك كان كسيه عافي ما تكون كعبان كونها كعيش لكن أذيك جد قاركود إن أنتان أنا جحاية ما وضع حاية مكت وحن أنا جحاية هدي هردة أورونتا هدي مرقة أورونتا هدي قرحة أورونتا هدي هرمون أورونتا أنتان أنا جهلي كرو وأذيك شجع 2018 أنا جو بضبيب كدين حاجة كجلي ونرتان كرصدا عنا عبا إلى عافي ما تهيجو دري مرك وحن أنا جهاي فيسك اللي وقتو سكرة وقولي كلا هاي واتنا إن شاء الله لكن وحن إن هاي نت ما بحاجة صما إن شاء الله مرك سود وهذا قيري فرح سود وهذا بس إنك لو سير عنا يوم كسيح ذا سود وهذا قيري فرح سود وهذا ما شو عمل دي رجلين دي رجلين تقعت إن شاء الله قبلها جذها كجرو دي رجلين يدافع بواحد ستين إلى هيدا وهذي كقدره إن شاء الله حدات تقانين already and وهاي ستين ملابية في يعني درف في يعني إلى هيدا وهذي كقدره هدي كلنا إن شاء الله and so do هذا مركا قرالة إذا صار عندنا إن شاء الله درتي واحد ترك هذا and سيدو كلنا عد إن صار راعي واسكودية أنت بدن أيام تعود ما صار راعيو لكن بلينا عد إذا صار راعيو هاي and مسجى بدن عجرت وباصطيفة وقبل صادر سدين بلع إنه آخر يوم سود هذا قريب رح يسود هذا هاي ولا شيء محتر ما موان وسلامها سلام كبعدي وقبلها إنه جذها الطبيب كوجرا مرمران أيه قبل سوق ليه دي رجلين تأينو سوق بنايان إيه feedback جوذا مرك feedback هو sharing information واي قير الله يسي سود هذا قبلها محتر ما مو وسلامها أفرتن كأنا ضعفان كو إمت سدحسنا إيه وحلا جيران كوجرا الطبيب ك عادة ما أنا هينين ما أنت سوق لي الطبيب ك كنت دبيبك إنا صاق على مرهبين لكن قبران صاحبنا هاي إلهي كو خيري الممان تهيستو هرمون كيدي إسكو صحا إيقود إيه رجلسي وحي ورد الدليس أردن أني قو حقيقة درنا قرشك بحيدونو وأنا أكتين داد بضن قرشك عليو وحيتر ماما توكل على الله وصاق علي هروح بي إيقا ميهاقاقين دور مر إنا إيقو أدكتها أيام اسكح دي إسكاية تستيع maalin maalmaha kamide anoo sidii u wado laakiin xaqjiidku wado en gymna aan aade laakiin aanay joogto u tagin ayaa maalinta dab meel shaqo anoo taagan wax kulul soo dhaafeen musqushaan tagay hadaan fiiriyaba waa diig madoobaada markaas dabiibku waxaan ku jiraa sanad iyo wax la jiro markaas ay igu horeysay marka waxa jirta mar gabdhuhu intay bilaabaan dabiibka isla markii boqoyaan ay arkaan een qaras baxay arkaan iyo mar jirku uu ku dhago qaras baxa ku dhago naqaska ku dhago caadada ku dhago dhalada ku dhago wax isbedelaba lehayn gabdhahaas inta badan waxay dhahaan waxaan ii shaqeeymayaan oo way dhararaan maamay waa farxay alxamdulillaah waa ishabeeyay hadda ka hor waxaan ka maqlay inaad tiri gabdhaha caadada ay ka maqan tahay een suufka dhig boorsada dhinac ka gashta waa gashtay laakiin maalintaas boorsadii aan wadi jiray oo dhiig igu jirjiray suufkiisa guriga uga imid waa arteen boorsooyinka waa bedelnaa sax soo guriga aan uga imid yatri laakiin alxamdulillaah meesha shaqada aan ka shaqeeyo suufa laga gadan karaa lacag yar ku ridanay
een waa ka gada kartaa marka suufka sidii aan isku dabaray mase isdhaheena dhiiga imaanayo wax xanuuna ma wadanin caadadii waxaan ku aqaanay ceynteeda waagii hore ugu dhici jirtay een in uu xanuun iyo naaso darar iyo cilad keento marka fadlan ogaada I don't know why dad badanaa waxay leeyihiin caadadeeda bilaa xanuun ay soo daadataa marka xanuunka maybe waa markay nafaqada kugu yartahay marka dhiiga jirka ku wareegin marka qarsa kula taalo somehow xanuunka un cilad leh waaye xanuun la'aan in la caadooday ahayd marka fadlan haddaa xanuun la'aan caadadaada timaado ciladha u arkinina insha allah alxamdulilah caado fiican aga imaatay ofaan qaatay waa si fiicana usoo caadooday waa kasoo qubaystay waa soo noqday habaryaree marka waxaa bilowday dareen aad u fara badan dhirta la qaadana isla dabiibka dareen ma leedahay yes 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 waayo systemkaaga dhan markuu isku curinaayo in aad ilmo dhasho dareenka waa badanaa ugxaanta way badanee qoyaankii ama ugxaanta way kore soo systemka dhanba inaad rinto ama inaad uureysato uu kuu diyaarina marka dareenka waa leeyahay sideedana markaad ugxaameynaysid u fiirso xilliga dhaladhalada socoto dareenka koroo noqdaa labidooga hayoo noqdaa marka haa oo guuriyo oo guuriyo oo guuriyo qof oo muddo ku jiray dabiibka oo finally wixiisi helay saasay tahay dadka hadday si toos u sameeyaan I'm sure in dhaqsa la heli lahaa aniguba kula mid aanahay markaan isla tacaalayay maraan ka cagjiidana waa arkay waxba hore iiga hagaagin iyo maraan u hogaansanaaday ilaahayna barye ee ii hagaagtay marka ilaahay baa garanahay maasha allah oo guuriyo habaryeer macaan oo guuriyo kheyr allah ku siiyo gabadhaan kale waxay tiri maamuwaan waq salaame saaxiibadan ka mid ahay dabiibii dadaal ku jiro habaryaree macaanay aniga caadadeeda waxay markay soo noqotay samaysay wax hilibaho la jarjaray camal kaadidiio iyo hilba socdo macquul miya okay miya okay haddii dhiiga uu mar dheer kaa maqnaa ama waqti dheer uu kaa maqnaa wuxu waa wax derbiga makaankaaga la yaalo ama lyninka la yaalo mararka qaarkood dhiigaa la arkaa ama pinki ama gaduuda ama si un eh mararka qaarna lama arko ee waxaa la arkaa waxaa xinjiro moodo wixii derbiga ku dhedheganaay ayaa soo taxob fiiqmaay sida warqada derbiga lagu dhejiyo markay laga fiiqaayo ma aragte uu soo fiifiiqmaa marka hilbaa daadanaayo mar dambe ood nadiif noqoto hilbaha iyo qashinka wasaqda ku dhaafto ayuu guriga ama riximka wuxuu noqonaa inuu dhiig fresh oo guduuda keeno laakiin inta horoo dhan wuu socon karaa marka waa macquul habaryar wax dhibana male dhaqtarkaagana waa u sheegi kartaa laakiin anigu waa arkay dad badan oo intay wasaqda wadeen un saas ka socoto hadda calooshaba waa saas intaada musqusha gelin ka hor naqasa imaana waa naqas bixe waa naqas bixe mardaba laga yaaba ina saxarada iskeento inta ka horeysane hawada ay socoto soo waa kaasa maasha allah maamo ilaahay kuu hagaajiyo aamin ya rabbi gabadhaan kale waxay tiri maamo waana waku salaama salaanka bacdi waxay ka mid tahay gabdhaha dabiibka muddaan ku jiray dabiibka cashir bixintii 2020 aan la kowsaday ilaa haddaa ku jiray cashir bixin walba ima dhaafto hadda sabreegaan ka qaadanaa tiri waxaa igu soo gudboonaaday habar yar qoyaan u baahan suuf in loo xirto arinkaas maqalada mase waa sax okay waa jirta cervical mucuska maruu badan yahay adiga iyo nasiibkaada gabar walba iyo nasiibkeeda dadka qaar waxay helaan hal isbuuc oo wiig waa caado wiig waa qalayl wiig waa ugxaameyntii markay soo gudagalayso oo waa wiiga layiraa wet week ama wiiga qoyaanka wiiga kalena waa qalayl saas waa badi gabdhaha laakiin gabdho waxaa jiro caadadii ay qoyaan ka dhex dareemayaan caada la-aanta ay dareemayaan kabacdi dry week ba ma haysa adigu iska qoyan yihiin soo cilad miya marka cilad ma aha infection waa iska soo baari kartaa laakiin ma aha waa la kala qoyaan badan yahay waa la kala dareen badan yahay waa la kala ugxaan badan yahay soo haddii cadibaad saa'ida jirto oo too much aa tahay den suuf yaro khafiifa iska xiro laakiin waa la kala badan yahay ogow maasha allah tabaarakallah gabadhaan kale waxay tiri maamo waaku salaam salaam calaykum maamo wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu habari gabdhaha dabiibka ku jiraa kamid ahay reasonka un kale waxay ahayd ugxaameyn ayaa igu yareed maana ugxaameyn jirin marka alxamdulilah hadda waa ugxaameeya laakiin maalin kasta sidii gabadhii oo kale waayo waa qoyanahay adigana mar walba waxaa tiraahdaa wiigaa la qoyan yahay inta kale waa qaleel okay mar waxaa jirta gabadha mar walba ay qoyantahay laakiin mar walba ay ugxaan tahaynin soo see lagu ogaa karaa marka mar walba taasti qaata intaa dhiigga qabtid maahana inta kale qaata
suuqyaan dareenkii iyo dhaladhaladii iyo kheyraadka iska jiro iyo waxaa jira qoyaan u eh sasaan inaad u xaameynaysid saasaa ku gala gara kartaa. Marka kheyr allah idsii feedback badan inooga wadaa gabdhaheena maasha allah dabiibka gudihiisa ku guuleystay. Kheyr allah idsii soo dhawaada welcome gabdhaha weli ku raad jiro iyo gudaha dabiibka ku jira insha allah nafaqooyina idiin soo geli doono. Ilaahay ha idiin barakeeyo isku soo noqod kale wanaagsan hee dhammaantiin waa idsalaama caafimaadka cuna ku caba ku ceesha nafaqada waa nafaqa u fiican caadada qaas ahaan maqan. Caadada maqan u fiican waaye. Marka waa kaasaa dhammaantii waa islaama caadadii maqan allah keeno caadadii cadadeedu yar tahay cadad fiican oo lagu qanca allah ka dhigo dhaladhalada ina idiin korto. Haddaa rabtiin ducada nabadsada hurdada jimicsiga masaajka nafaqada qada quraacasho wacan dawo wanaagsan oo taba dhirta u fiican raximkana kala barta dabiibkana waa meel laga barto laakiin waa gabadhii ballan dhigato bukinkeeda baxsato haye waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay iraado reer dabiibo insha allah nafaqada waa idiin soo geli doontaa hadduu ilaahay iraado ii soo dhawaada ee kheyri farxad la soo dhawaada shaaxaan ama dhirtaan idin ag taalo insha allah malabka la socdo kalarka maha waa kalar kale hadduu ilaahay iraado. Marka soo dhawaada kheyri farxad la soo dhawaada malabyo badan iyo dhir badan haysatiin isku a aqoosha noocaan hadaa rabtiin insha allah linka markuu idiin soo galo gudihiina nambarkiina idin kugu soo dhaco doonta haye kheyr badan iyo farxada ilaahay noo wada weydii dhammaan mar koowaad iyo mar labaad nafaqadan hortiina taalo waa nafaqo u fiican caadada maqan ama ku baaqato raximka haye salaan sare dhammaantiin fadlan hadduu ilaahay ilmo kuu gunto ha isku qaadan laakiin intaa raajicinaysid caado wacan iyo howl wacan insha allah doono haye salaan sare waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay yiraahdo cafi caafimaad he assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.